waxaan sheegayaa marka ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed tiradooda iyo tayadooda in la badiyo iyo in haybad hanaan ka ay leeyihiin maanta ka sii badisid, kor uga sii qaadid, sii wanaajisid, isla markaasna ciidan kasta oo soomaali ah meel walbaba ha ka yimaadeena isku si in loo qiimeeyo, isku si in wax loo taro, isku si in loo xushmeeyo. Halkaa ujeeddadeedu waa maxay? Halkaa qasadkeedu waa maxay? Halkaa darta a kale ahay waa maxay? Sanuunadda iyo suyaca qabiilka ka dheereeya ciidamada. Ciidamada hadday ka yimaadeen ummadda Soomaali oo dhan kulli isku si waa in loo dhaqaa, isku sina loo arkaa. Nin walbaba oo bini aadan ah wejigii aad ka suubsato ayaad wanaaggeeda heshaa. Ummadda Soomaaliyeedna dee waa hal qoyso, wax la kala kaxeeyaba male, waa wiil iyo adeerki iyo abtigii. Sidaasaana laysu jeclaanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa aad iyo aad loogu jeclaaday waa ciidamada qalabka sidaa sida uu nidaamiyey, sida uu hagaajiyey, sida cadowga shisheeye uu wax u tusay. Jaalle madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuudow, Ilaahay ha kugu guuleeye eh, adigana ka sii dar, ka sii wanaaji, ka sii fiicnee. Waa talo walaalnimo oo qof kasta oo Soomaaliya oo xiskiisu uu wanaagsan yahay uu kugula talinayo. Qodobka afraad, mandeeq koor baa ku xiran oo mar walbaba danaha, baahida iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastaba ha joogeene u hadashaa. Meesha dhibaato uga dhacdo, meesha ay ka qaylinayaan, meesha ay ka rafaadayaan, jaalle madaxweyne, dad Soomaaliyeed oo maata ah oo kaxda deganaa, qayladooda ayaana soo gaaraysa. Horayna qayladaasi uma dhacaynina hadday dhacday. Ballanna waanagu kugu qaadnay wixii qalloocan oo dhan inaanna kaa qarinin oo kuu sheegno. Dadkaa Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee meel deganaa, ee cashuurta dhiibi jiray, ee wax walba loo waxayn jiray, waa in dawga ugu wanaagsan ee ugu fiican ee lagu xanaanaynayo waa in dadkaas arrintooda maarar loo helaa. Waayo dowladdu ma jiri kadho haddaan shacbi jirin. Shacbiga Soomaaliyeedna dee munaafiq ma nihin oo been kuma hadlayno. Cid kasta oo qaylinaysa meel kastaba ha ka qaylisee inaan u hadallaa waajib ah. Dalku maxkamaduu leeyahay, sharci buu leeyahay, kutubkii qur-aankaa yaalla, ummadda lagu tumanayo sidii la rabana laga yeelayo inta hub loo soo qaato war ma wanaagsana. War ikaar baa ka imaanaysa, war isnacayb baa ka imaanaya, war dagaal baa ka imaanaya, war wareer baa ka imaanaya. Soomaalidu maxay tiraahdaa? Hirku intuusa ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Ummadda Soomaaliyeed oo kacda oo wada istaagta Ilaahay maahane cid celin karta malaha. Ciidanka galay iyo ciddii soo waday intaba
هذا مدح وين مدح ملك الرئيس الله صلاحنا مره الرنتاس ما رأوه هدي إلى هاي رهدو قضب كشنات وحن سوق لياه هرقي سقو ده هيدا من بارلمان كتر سنة وان هرين عنو شاقي وحاوية هذا الكويري وحسن شيخ محمود وكبير دول عسنائي مدل ما عن يابايو ماشا وكمه يالان ماشا لغو كريو ماشا لغو بربارية قبيلكا هرتوا وقوي فار إسحاقنا وبكد كريانب من برلمان كتر سن أويري دارو حسن شيخ محمود أو لقاسو قار ناقو